تن waa hooyada sheekadeedii qaybtan waxaa lagu magacaabaa uur baad leedahay sida idinku sheegay qaybtii hore hooyo way ka soo xaratay ninkii waxay imaatay meeshii aabaheed uu deganay ninkii baa ka daba yimid waxay tiri ninkan aniga marnaba ma raacay ma ka daba noqonay wax kasta haday dhacaan dadkii baa isu yimid qabiilkii dhinaciisa qabiilkii dhinaceeda dadkii baa isa soo hor fadhiisteen markay dadkii isa soo hor fadhiisteen waxaa la dhahay far habaar iyo far duco kala dooro qaybtii afraad sidaas ayay ahayd oo waxaa la dhahay qofka haddaad qofkii farta ducada doorto wixii annaka aan u sheegno ayuu ogolaanaa qofkii farta habaarka doortana siduu asaga raba ayaa loo yeela ninkii fartii ducadii ayuu doortay iyadana fartii habaarkii ayay dooratay iyada fartii habaarkii maadaama ay doortay sidii ay rabtay ayaa loo yeelay oo ah ninkii in laga furo ninkii maadaama fartii ducadii uu doortayna asagii wuxuu ogolaaday sidii dadkii ay dhaheen oo ah gabadhaanayto iska fur sidii ayaa looga furay ninkii reerkeed ayay iska joogtay aabaheed iyo walaalkeed ayay u noqotay ciidan aabaheed waxaa lagu qasbay inuu xoolihii gudo laga dhiibay gabadh sababtoo ah gabadhii lix sitimaan keliya ayay lasoo joogtay ninkii waxaa layidhi ninkii waa inaad yaradkiisii u celisaa yaradkii wuu u celiyey laba neefo ari ah ayaa ka dhinaa wuxuuna yiri sanadka markuu dhamaado ayaan kuwaas ku siin doonaa taas halkaas ayay ku dhamaatay markii ay kasoo wareegtay lix sitimaan markii ninkii laga furo ninkii ay kasoo carartay maya markii ninkii ka furidiisi ay laba sitimaan kasoo wareegtay subax subaxyada kamid ah iyado ayay soo kacday inay reerkii kacdo oo waxay cunaan iyo aabaheed usuubiso markaas ayay waxay bilowday mantag mantagii wuxuu yahay ayay garan weyday way mantagtay way mantagtay way mantagtay siday u mantagaysa sariirtii ku dhacday sariirtii markay ku dhacday aabaheed ayaa u imaaday wuxuu warsaday soo xaalkeeda wuxuu yidhi iska seexo iska neebso aabihii wuu ka tegay beertiisu iska aaday xoolihiisii uu soo dhaqday gabadhii marka hooyaday way xanuunsantahay way mantagaysaa markasta aabaheedna qur-aanna ma saarayo siduu yeeli jiray waagii hore takhtarna uma raadinayo meelna ma geynayo iyada waxay isleedahay maxaa ku dhacay aabaha miyuu kuu xanaaqsan yahay miyuu ku nacay sidii horo gabadhiisa uu kuu jeclaa miyuuse kuu jeclan siday wax u dhaceen ayay isleedahay markii dambe oo naag dariskooda ah ayaa u imaatay oo waxay cunto u keenaysa markasta oo wax u keenaysa markii dambe naagtii dariska ahayd ayay waxay ku tiri waxaan ku warsanaa aniga sidaan ayaan u xanuunsanahay toban beri ka badan ayaan markastoon wax una mantagahoyaa oo markasta aan wareeraayaa madaxa i xanuunaya aabahayna takhtar iima raadinaayo qur-aan ima saarooyo waxba iima suubin hoyo maxay tahay marka ma waxay kultahay aabahay inuu iigu xanaaqsan yahay inaan ninkii iska furay oo asagana xoolihii celi la dhahay naagta waxay tiri naa heerle adiga ma wareersan tahay naa uur baad leedahay what uur baad leedahay aabaha maxay tahay takhtarka uu kuu raadinay iyo qur-aanka uu ku saaray uuraad ba leedahay cunugaaba soo socday afar iyo toban sano ayay jirtaa shan iyo tobankii sano ayay u socotaa arrintii waxay ku noqotay arrin yaab leh oo shook eh ayay ku noqotay naagtii markay tiri wax uur baad leedahay aabaha sababta oo kuu daaweyn ay dakhtar kuugu raadin layahay waxay tahay cudur lagaa daaweeyey ma qabtid oo uur baad leedahay sidii aad iyo aad ayay arrintii uga naxday hooyaday iyadoo hadda ninkii iska furtay iyadoo aan hooyo lahayn inay haddana uur leedahay oo ay cunug dhalayso si cunug loo dhaqaaleeyo iyo si hooyo loo noqdona ay waxba ka ogeen dhibaatadaas ay ogtay laakiin wax ay ka suubin karta madaxa waa inay uurkii lahaataa waa inay cunugii dhashaa wixii waa dhaxeen sagaalkii bilood ayaa u dhamaatay way foolatay ilaahay wuu u fududeeyey wiil ayay dhashay marka waxay tiri wiilkii markay dhashay gabdhihii saaxiibadeed ahay oo iskala ciyaaraysay markay soo noqotay intaan la guursanin iyo markii la guursadayba ay soo noqotay ay la ciyaaraysay hadda lama ciyaari karto hooyo ayay noqotay si hooyo loo noqdo runtii ma taqaano laakiin hooyo ayay noqotay cunugii inay hayso ayay danta ku qasabtay marka gabdhihii
oo ay la ciyaareysay oo weli iyaka aan guursanin ilmana aan dhalin way u imaanayaan cunugii ayay leeyihiin allah cunugaanayto waa qurxan yahay inay la ciyaaraanay rabaan markay la ciyaaraan cabbaarna iyaka way cararayaan ciyaartooda iska aadayaan dugsigooda iska aadayaan suuqooda iska aadayaan iyadii laakiin halkan ayay fadhisaa gabdhihii waa u imaanayan cunugii ay fiirfiirinayan cabbaar cunug qurux badanaa haysataa aniga waa jeclaan lahaa inaan hooyo noqdo laakiin markay cabbaar joogaanay ka daalan halkaasay iska aadan ma iskaga ciyaarayan iyadiina halkaanay fadhisaa aniga marka waxay tidhi maalin ilaahay keeno waxa keliya oo aan ka fikiraayo maalin kasta waxaa waaye sidee ilmahan ula ciyaaraa maalin kasta ilaahay waxaan ka baryaa ilaahayow ii fur albaab aan xor ku noqon karo oon gab ahaan kula ciyaari karo oon ilmanimadeydii ugu noqon karo ilaahayow albaab saas ii fur aan ilmanimadeydii ugu noqon karo maalin kasta sidaas ayaan leeyahay cunugana waxay tiri wuxuu noqday cunug aad iyo aad u dhib badan oo aan seexanaynin wuu xanuunsan yahay aabahay dakhtar buu u raadiyey daawo u raadiyey wax kasta isku dayay inuu u raadiyo cunugii laakiin cunugii waxay dhahday xanuunkiisa ayaa batay mar caloosha ayaa laga qabanaa mar qandha ayaa hayso marba siyu noqonaa cunugii cunug oo wuxuu noqday iska jiro badan ilmaha waa kan naagihii dariskay dhahaysaa cunugan muxuu markasta u jiran yahay markaas inaan ilmaha markay yaryar yihiin ilaa laba sano ay ka gaaraan sidaan ayay iska yihiin markasta waxaa waaye korkooda wax inuu iska celiyo cudurada soo galaay weli ma baranin markuu barto oo laba sano ay gaaraan way fiicnaan doona lakiin intay laba sano ka yar yihiin ilmaha intooda badan hadduu qof hergab qaba xaafada imaada hergabkiyaa ku dhacaayo hadduu qof caloosha laga haya imaada calooshayaa laga qabanaa haddii adiga caloosha lagaa qabto naaskaagi ay nuugayaan caloosha cunugiin laga qabanaa marka waa iska xanuun badan waa inaad iskaga dulqaata aniga marka waxay tiri maalin kasto waxaa igu taagan cunugaanayto dhibka oo igu haya qoorta oo ii galay anigana waxaan rabaa xorriyadeydii uur inaan yeeshana ma rabin cunug inaan dhalana ma rabin laakiin hadda waxaaneyta ayaa i hortaaganay dhahay bas sidiiyaa iska ahay dhah waa iska murugsanahay aabahay intuu i caawin karo wuu i caawinaa habeenkii markuu imaado intaan wax karinaayo markuu beerta ka imaado cunuga wuu ii qabanaa wuxuu idhahaye wax noo kari anaa cunugii haynaaye habeenkii marmar wuu iga haynaa wuu i caawinaa laakiin ma iska garan kartaa idhah qof gabar aan hooyada lahayn iyadana aad u yar ninkiina kasoo tagtay dhibka haysta waa iska garan karta habeenkii waxay tiri cunugii habeen habeen ma ii seexanay waa soo jeedaa habeenkii o dhan marka waxay tiri habeen habeenada ka mid ah cunugiina oo lix bilood markaaneeti jiro ayaa waxay tiri saan u haya naaska u nuujinaya waxay tiri cunugii wuu dhergay wuu aamusay wuu seexday alxamdulillah waxaan isdhahay tiri caawaa kaa seexday waxay tiri waan meelaan u goglay cunugiiaan dhigay anigana waan seexday waxay dhahday hurdadii ugu fiicneed adduunyada ayaan seexday maanta sidaan dig u dhahay waagiyo baryo qoraxdii ay soo baxday ayay waxay tiri aabahay isoo kor istaagay naa wiilkii aawe aawe wiilkii aawe wiilkii wuu seexday aabe wuu seexday naa goor muu seexday aabahay markaas wa mar horuu seexday aabe anigana waa iska seexday bas aabahay waxay tiri meeshuu tahay wiilkii ujib wiilkiiu soo qaaday naa hoogta wiilka maxaad ku suubisay naa maxaa ku dhacay wiilka alla wiilka maxaa ku dhacay naahed maxaa ku dhacay aabe wuu seexday anigana waan seexday allah alla hoogta wiilkii maxaad ku samaysay wiilkii maxaa ku dhacay waxay dhahday wiilkii u soo qaaday aabe haddau kor usoo qaadaybo wiilkii waxay dhahday waa meyd wiilkii mar horu dhintay markaas uu seexday iyada ay isleedahaybo wiilkii wuu dhintay markaasuuba dhintay waxay dhahday aabay markuu soo qaaday wiilkii waaba adkaadaybo waxaa waaye qof oo saacada meyd ahaa markii waxay tiri aabahay dadkii iskugu yeeray meesha cunugiiha la fiiriyay cunugii waa dhintay qabri ha loo raadiyo kafan ha loo raadiyo sidii loo duugi lahaa cunugii ilaa meesha baadiya waa dakhtar iyo wax ma joogo waxaa u imaaday qofka oo daawada dadka u suubiyay magaalada jooga ayaa imaaday xuda cunugii wuu dhintay baryaha dhan markuu ooynaayo buu xanuunsanaa wuu dhintay cunugii waxay tiri qabrigii iyo wixii inta cunugii loo raadinay aniga waxay tiri oradaan isku taabtay adaaba cunugkaa dhintayba gabdhihii ciyaarayaan waxay tiri aan dhinaceyga ka galay aan ciyaartayda dhinaceyga ka istaagay dhahday
unug ba adoo ka inta unugyaa lasoo duubay meeshayaa laiskuga imaan dadkii waa ii imaaneen waa ii tacsiyeenan tacsidan waxay dhahday adaa u dadki waxay leen allah waa ka xumah wiilkii inuu kaa dhinta ilaahay sabar ha ku siiyo aniga waxay tiri hoosta waxaan kaleh sabar ah alxamdulilah unugaas haduubay iga dhintay meeshaa sayd waxay tiri aan xorriyadaydii aanba mar kale ku helay ninkiina waa ka tegay unugiina ilaaha qaatay asagana shaqo dambe uguma soo darsanin warkii meeshaa sayto ayuuba ku dhammaaday marka halkaas ayaan waxaa idinku dhammaynaa qaybtii shanaad oo hooyaday sheekadeedii oo la dhaho uur baad leedahay marka halkaas ayaan idinka wadi doona wixii ay suubisay markii markaan ay isleedahay waxaad heshay xorriyad oo cunug iyo nimbo aadan shaqo kuleen ayaad heshay ay isleedahay ayaan idinka bilaabi doonaa marka until next time bye for now.